habeen wacan oo wanaagsan daawada waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadkii geeska Afrika. barnaamijkan toddobaadkii geeska Afrika oo aalaba aad ka daawataan telefishinka Warsan TV ayaan maanta waxaan idinku haynaa qodobo dhowr ah. daawadayaal qodobadan caawa idinku haya waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa oo dhawaan ay ka dhacay mudaharaadyo rabshado watay. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland General Cabdi Muuse oo socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo iyo munaasabad lagu maamuusay Allah u naxariistee aabihii isboortiga Soomaaliyeed Nuur Xuseen Cabdi Nuur Jiinyo oo ka dhacday ex garoonkii Luujino amaba Kooda Luuliyo iyo xaflad lagu maamuusay Kooda Luuliyo oo ka dhacday hoolka shirarka waxbarashada ee Kilometer 4 kaasoo ay soo qaban qaabiyeen ururka dabargoynta qabyaaladda iyo horumarinta daayirta Soomaaliyeed. iminkana daawada waxaad ku soo dhawaataan qodobadii toddobaadka geeska Afrika oo baahsan. magaalada Hargeysa oo ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon mandiqada geeska Afrika ayaa dhawaan waxa ka dhacay mudaharaad rabshado watay. mudaharaadkaas oo sababay in dadkii mudaharaadayay iyo ciidamada booliiska ay gacan isula tagaan. warbixin arrinta ku saabsan ayaa waxa inoo soo gudbinaya wariyahayaga magaalada Hargeysa Jaamac Goosaar. magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta ka dhacay mudaharaad ay soo abaabuleen dad dhalinyar u badan. mudaharaadkaasi oo ka dhacay jidka isku xidha airportka Hargeysa iyo suuqa hoose. dadkaasi dhalinyarta ah ayaa wadooyinka ku gubayay taayiro waxayna ku xidheen dhagaxaan aad u waaweyn. maraan dadkaasi weydiiyay waxay ku andacoonayaan waxay ii sheegeen inay riig koonfurta Hargeysa ku qodayay ceel ay dawladdu doonaysay inay meelo kale u wareejiso. hase yeeshee markii aan aad u weydiiyay ima caddayn cidda u keentay wararkaasi, balse waxay u muuqataa in hadallo ku tiri kuteena ah ay dadkaasi ku kaceen. dawladda ayaan ilaa hadda wax warwacad ah ka soo saarin arrinkaasi. waxaa kale oo ay ii sheegeen mar aan booqday cusbitaalka magaalada Hargeysa dhakhaatiirtii halkaasi ku sugnayd in hal qof oo dhimasho ah iyo 4 dhaawici ay jiraan. Jaamac Goosaar, Warsan TV, Hargeysa. madaxweynaha maamul goboleedka Puntland General Cabdi Muuse ayaa waxa uu socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo toddobaadii la soo dhaafay ay amaan darro xooggan ka dhacday iyadoo ay amaan darradaas sababtay in dilal ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo. madaxweynaha ayaa socdaalkiisan waxa uu u kuurgalayaa amaba uu la shireeyaa odayaasha deegaanka isagoo kala shireeyo ammaanka magaalada Gaalkacyo. madaxweynaha ayaa socdaalkiisa waxa ku weheliya golaha xukuumadda. warbixin arrinta ku saabsan ayaa waxa inoo soo gudbinayo wariyahayaga magaalada Gaalkacyo Mahad Koronto. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Muuse Xirsi Jarnacadi ayaa maanta waxa uu socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. madaxweynaha oo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha, haweenka, waxgaradka, dhalinyarada iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Mudug. madaxweyne Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu u yimid halkan sidii xaaladda nabadgelyo ee gobolka uu wax uga qaban lahaa iyo waliba sidii uu xog wareysi uga sameyn lahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. waxaa socdaalkiisa ku weeliyay xubno ka tirsan golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Cabdisaaq Yaasin Cabdilla Geesood, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka amniga iyo xubno kala duwan. madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalkiisa waxaana uu dadweynaha ku buriyay in ay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada. waxaana hadaladiisa ka mid ahaa islaamka iyo odayaasha iyo loo saaray in magaalada sidii loo sixi lahaa inaan la shiro. anigu maanta kaliya waxaan ahay inaan dhageysto, laakiin shaqada aan u imi waxa weeye sidii difaaca magaalada aan loo adkeyn lahaa, ama xuduud ha noqoto ama gudaha ha noqoto. arrinta iigu weyn waxa weeye nabadgelyada oo hadda aad u xumaatay. waxaan qabaa haddii aan wareystay ama aan sidaan hubo inaynu guul ka gaari karno haddii aynu meel uga soo wada jeensano. marka anigu khudbadayn iyo waxaygii waxa weeye dhibaato magaaladii wixii ka bilowday wax weynna ma ahan, waa wax la qaban karaa haddii la wada shaqeeyo.
qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay madaxweynaha ay ku dhiirigeliyeen inuu ka shaqeeyo sidii magaalada amnigeeda wax looga qaban lahaa. madaxa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda kolayga ayaa waxa ay soo qaban qaabiyeen xaflad lagu maamuusay aabihii ciyaaraha Soomaaliyeed Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo. xafladaas oo ka dhacday garoonka Kooda Luuliya Exlugino ayaa waxa ka soo qayb galay 6 kooxood. xafladaas oo si heer sare ay u soo agaasimeen ayaa waxa warbixintan inooga soo gudbinaya ama inoo soo tabanaya wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdixafiid Saciimka. madaxda ugu sareysa guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee goos gaar ahaan gudoomiyaha guddigaasi Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow ku-xigeenadiisii aadan xaaji Wiish xaaji Cabdi Cilmi Warsame gudoomiyaal xiriiro qaarkood iyo dadweynaha u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay daawashada mid ka mid ah tartamada kala duwan oo lagu maamuusayo aabihii isboortiga dalka Soomaaliya Allah ha u naxariisto Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo oo ka hor ku geeriyooday magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. tartamadan isboorti oo ay ka qayb galayaan ilaa 6 xiriir ciyaartoy ka kala socota ayaa waxaa soo agaasimay guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee goos waxaana lagu kala ciyaari doonaa garoomo kala duwan oo ay ka mid yihiin garoonka kubadda cagta ee Konis Stadium iyo garoonka kubadda kolayga ee Exlugino ee magaalada Muqdisho. gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee goos ayaa halkaasi ka hadlay isagoo sharaxaad dheer ka bixiyay taariikhdii uu lahaa Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo. aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga. xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga wuxuu gutaa waajibaadkiisa kaga aadan ciyaaraha kubadda kolayga. sanad walbana waxa uu dhigaa horyaalada General Daawud iyo munaasabooyinka. aad iyo aad ugu faraxsanahay hawlahaasi oo kala go'aynin waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa naadiyada iyo kooxaha iyo tababarayaasha iyo kalsoorayaasha iyo bahweynta isboortiga oo galab walba garab naga siisa inay soo garoonkan isugu yimiday kooxaha dekedaha iyo shacab sida aad arkaysaan garoonka sida uu yahay muuqaalkiisa waxaan lagu talagalay ciyaarta munaasabada marxuum saaxiibkay Allah u naxariistee aabihii isboortiga taliyayga isboortiga Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo Allah u naxariistee sida darteed waxaan leenahay ilaahay uu naxariisto marka ciyaarahan saas u soconayaan marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda kolayga aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu galabta ciyaartan muuqaal kale oo u dhigo marxuum Nuur Xuseen Cabdinuur. dhanka kalena gudoomiyaha ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee goos isla markaana gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga aadan xaaji Wiish ayaa isna ka hadlay habsami u socodka tartanka iyo qaabka markaasi iyo meelaha kala duwan ee markaasi ka kala dhici doonaan isagoo sharaxay ciyaar xiiso badan oo ka socotay garoonka kubadda kolayga ee Exlugino ee degmada Cabdilcasiis. tartamadan kala duwan ee lagu xasuusanayo Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyay bulshada Soomaaliyeed qaybteeda isboortiga jecel waxaana qayb libax ay ka qaadan doontaa socodka dadweynaha magaalada Muqdisho iyadoo la og yahay in xaaladda guud ee magaalada Muqdisho imika ay tahay mid aan la isku haleyn karin. si kastaba tartamadan kala duwan ee lagu maamuusayo halyeyga isboortiga dalka Soomaaliya Nuur Xuseen Cabdinuur Jeenyo ayaa waxay yihiin kuwa ay ka qayb galeen inay dhowr xiriir sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee goos waxaana markaa ay doonaan kuwa lagu tartamo kala duwan qaybta kubadda cagta iyo qaybta kubadda kolayga oo maantadan ay ka socoto garoonka Exlugino ee degmada Cabdilcasiis. Cabdi Saciimka TV-ga Warsan garoonka kubadda kolayga ee Exlugino magaalada Muqdisho. ururka dabargoynta qabyaaladda iyo horumarinta daa'irta Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegeen maalinta qiimaha leh ee Kooda Luuliyo iyagoo dabaaldega ku sameeyay hoolka shirarka waxbarashada ee Kilometer 4. munaasabada Kooda Luuliya ayaa gudaha dalka Soomaaliya siyaabo kala duwan looga dabaaldegay gaar ahaan magaalada Muqdisho. wariyahayaga magaalada Muqdisho Nimco Xasan Cabdi ayaa ka qayb gashay xafladaas iyada ayaan inoo soo gudbin doonta sida ay u dhacday xafladaas Kooda Luuliyo.